howlgallada lagu baadagoobaya maleeshiya dil u geysatay laba ruux oo shacab xoolale ahaa ayaa ciidamada xoogga dalka soomaaliya ururka 64 guutada toddobaad ee qaybta 12-ka abriil waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose. howlgallada lagu baadagoobaya maleeshiyada dilkan geysatay ayaa si goonaa ciidamada waxay uga fuliyeen deegaanada kale ah baladul aamiin, fulay, dudumay iyo owroobow oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose, waxaana deegaanadan yihiin kuwa lagu tuhmayeen ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyada dilka geysatay. taliyaha ururka 64 guutada toddobaad ee qaybta 12-ka abriil dhamme cali cabdulaahi halaac oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalku howlgalladan ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta gacanta looga soo dhigayo maleeshiyadaasi. taliyaha waxaa sidoo kale uu sheegay in marka gacanta ay ku soo dhigaan maleeshiyadan ay u soo bandhigi doonaan warbaahinta, sidoo kalena ay horgeyn doonaan maxkamad si sharciga loo marsiiyo. dilkan loo geystay labada ruux ee shacabka ah ee ka dhacay gobolka shabeellada hoose ayaa la sheegay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil, waxaana inta badan gobollada dalka ka dhaca dagaal beeleedyo salka ku haya degsin, daaqsin iyo aanooyin muddo soo jiitamayay. shaafic shariif maxamuud, ZBA, muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.